deegaanka hoosiga oo ka tirsan gobolka Jubbada hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxa laga soo sheegaya in goobaha caafimaadku ay aad u curyaameen iyadoo adeegga caafimaadku uu noqday mid gabaabsiya wariyaha telefishinka RTN Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax oo deegaankaasi booqday ayaa faafahinta warkaasi soo diray. Hosingo waa degmo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland waxa ayna ku taalaa xadka Kenya iyo Soomaaliya waxaana maamula dawlad goboleedka Jubbaland waana degmo aad u bulsho badan waxaana bulshada ka mid ah bulshooyin kala duwan oo ka kala yimaada baadiyaha hoostaga degmada Hosingo waxaana aad looga deyrinayaa xaaladda uu ka jiro isbitaalka guud ee degmada Hosingo ayaa ah isbitaal aan dhisneen oo haddana dhaqaatiirtu waxa ay sheegeen in uusan lahayn daawooyin haddaba waa kan Yaasiin Xasan oo ah mid ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha degmada Hosingo waxa uu ka warbixinayaa xaaladda haatan uu ku jiro isbitaalka baahida waxa noogu daran maadaama uu dumay oo 3 sano u xirnay 6 biloodna hadda uu shaqeynayo waxa aan ka qaban karno waa dream kartaa oo solution for humanity ay garab nagu siiso team anagoo la xirooxa dhismihii wali maysa gaarin kor oo dhan ka dumay banaanka oo kale diir malahan oo silig malahan oo xooliba iska soo geliyo xiliga jilaalka kale markii la gaaro xiliga xagaaga kale markii la gaaro way iska soo galayaan diir silig malahan dadka American leen ay ku galaan malahan maternity dumarka ay ku dhalaan malahan oo islaamiga qaarkood waxa loo carray xadeer dubley revarolki ay noo sameeyeen qaralaasiyo dubley dhinacyada naga qabtaa laakiin waa muddo dheer intii dhalaysa gabadha ama qaliin ay ku noqonayso dhibaato badan ka maraysaa ciyaalka sidoo kale to daawooyinka qaar aad bay noo weeriyeen maadaama hal qof hal shakhsi hay'ad kaliya ay nisaaciso hay'adaha kale ma qaan because of maadaama ay hal hay'ad kaliya ay gacanta ku haysay oo hal gabar walito oo dhaqdhaqaaq sameeynaysa hay'adaha kale kaliya oo ka waaweyn ka codsanaya oo boqolkiiba video inuu gaarno waan jeclahay sidaan ka qabno waxa waaye in uu dib u xirmo mar kale 6 bilood maadaama ay dhamaatay inkastoo ka sugayno wali SFH Solution for Humanity maadaama gabdhii wiilkii John Sahara Fawziya group badan oo isla shaqeynaya ay dadaal wadaan dhinaca kale Yaasiin ayaa waxa uu ka codsaday wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland iyo qurba joogta reer Jubbaland in ay wax ka qabtaan xaaladda uu ku jiro isbitaalka guud ee degmada Hosingo fariintan oo u furaya mar kale oo mar labaad mar saddexaad wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaan ka tirsanaa anakeena ay hoos joogna madaxweynaheena ay hoos joogna madaxweynahan asna baaqas oo gaarsiinaya wax caafimaad ahaanteeda in mar walba si walba hadii hataa aan dhinacaha amni ahaan aan ka xiriirnaa si uu wax nagu soo gaarsiin karaa dawladda noo furan waa nagu soo gaarsiin karaa fafsatay wasaaradda caafimaadka inaysan la soo xiriirin baan ani filaya wasiirka caafimaadka asaga sidoo kale mar walba inay xiriiraan la soo dad go'adoon ku jira meel xiriir ku jira shiimooyin badan dad reer baadiye aan la xiriira dadka 3 bilood durkiska maraacay oo dhintay oo baaba'ay ay ku imaanayaan xataa meel samarka meel ka qabato maray waxyaalaha qaar dhibaatooyin culus baa arkaysa oo indhaxuma marka waxaan inta badan hadda dhibaatooyinka gudbinayo oo mahaya fiidiyoyaashaas SFH Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax telefishinka caalamiga ee RTN degmada Hosingo.